dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa baahiyay dardaaran laga duubay ismiidaamiyihii labaad ee isku qarxiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaas oo lagu dilay dad fara badan 23 bishan Maarso ee sanadkan 2022 ismiidaamiye Maxamed Nuur Cali oo magaciisa afgarashadu ahaa Qaalid Yare ayaa fuliyay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday dhaawacyada qarax uu xerada Lamagalay ka fuliyay ismiidaamiyihii kale kaas oo waxyeello iyo burbur soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Qaalid Yare ayaa da'diisa ku sheegay 23 sano jir waxana uu ka soo jeedaa beesha Dabare gaar ahaan Jufada Gaashmooge waxana uu sheegay inuu ku dhashay deegaanka Kurtun ee hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee loo yaqaano Jeyska intii uusan ku biirin kooxda ismiidaamiyaasha ah ee qaraxyada fuliya.